محمد عبد الله فرماجو doorashaha afgambi maya qofka tuuga in dadka lagu ceebeeyo qofkan waa tuug amaanada loo dhiibo ku takrifalay trustiga dadku violate gareeyay umadana wax ka qabanay محمد عبد الله فرماجو kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo soloboodna la socotaan halkan waa shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo dibadda qodobada xiisaha badan aan idin soo gudbin doono waqti xadirkani waxa ugu waaweyn maamulka iyo shacabka gobolka Gedo oo soo bandhigay hub ay sheegeen inay kula dagaalamayaan Axmed Madoobe iyo dawladda Kenya oo ay markaa ku eedeynayaan in ay diyaar u yihiin boobka kuraasta taala magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo go'aanka bulshada reer Gedo ayaan idin soo gudbin doonaa iyadoo Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo doorashada waxaan ku qabanayaa ceelwaq gaar ahaan qaybta xigta gobolka waa qaybta xigta dhanka dalka Kenya halkaas oo lagu daarinayo ciidamo Kenyan haddaba waxaan eegi doonaa xiisada ka dhax oogan bulshada reer Gedo iyo maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe halkay wax marayaan iyo wararkii ugu dambeeyay Puntland oo maanta soo gabagabaysa doorashada kuraastii ku harsaneed xaaladda guud ee doorashooyinka halkay wax marayaan xoga xiiso leh oo ku saabsan ayaan idin soo gudbin doonaa iyo dawladda Pakistan oo saldhig ka furanaysa gudaha magaalada Muqdisho oo lagu tababarayo ciidamada cirka ee Soomaaliya qodobadaasi kuwa kale ayaan idin soo gudbin doonaa meel kastoo dunida ka joogtaan kulanti haboon ayaan u leenahay halkan waa shacabka TV ee la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay gudaha iyo dibadda waxaad afkaartiina saliimka ku sacbiri kartaan ee daawadayaal intaan wararka iyaga ku guda jirno maanta waa la arkaa xiisada xoogan ee ka dhax oogan shacabka reer Gedo iyo maamulka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee doorashada kuraasta taala gobolka Gedo iyadoo cadeynta la helay ay muujinayso cidda cadaadiska xoogan ku hayso Axmed Madoobe inay tahay dawladda Kenya oo ku amartay in kuraastaasi sida uu ku soo gacan gali karaba uu soo gacan galiyo sida darteed haddii uu dhiig ku daato gobolka Gedo yaa mas'uuliyadeeda qaadanaya wixii ra'yigiina daawadayaal noogu soo gudbiyay qaybta hoose ee faalooyinka channelka subscribe adina hada muuqaalka like sara sifa fi wararka gaarsiiyay saaxiibada kale ee Soomaaliyeed wayno sidaas aynu ku bilowno tafaasiisha wararkaasi oo faahfaahsan bishaaro dhamaan ummadda Soomaaliyeed waxa loogu bishaareynaya in macadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idin soo kordhiyay qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur'aanka Kariimka qolkii eebe haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashada wax la barto oo lagu amal falo waxa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimka qolkii eebe mahadsanidin Puntland ayaa maanta soo gabagabaysay doorashadii xubnaha kuraasta golaha shacabka iyadoona qorshuhu yahay in Puntland ay guud ahaanba soo gabagabayso kuraastaasi maamulada koonfur galbeed galmudug iyo sidoo kale kuraasta gobolada waqooyi iyo tan banaadiriga ayaa hore loo soo gabagabeeyay waxaana dhinaceeda soo gabagabaysay kuraastii ku harsaneed oo la yeeshan ka badan maamulka Puntland kadib doorashooyin saacadihii la soo dhaafay ka dhacay deegaanada maamulkaasi doorashadan oo ka dhacday dhanka magaalada Garowe ee Puntland ayaa kuraastii ugu dambeysay ay Puntland soo saartay laakiin dhammaan Saciid Cabdullaahi Dani kuraasta uu lagu doortay deegaanada Puntland waxay noqdeen kuwa uu ku fariisiyay xubno maamulkiisa kamida iyo shakhsiyaad isagu si gaar ah u daneynayo Saciid Dani ayaa balmihii ugu baxay dhammaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ay markii hore ku heshiiyeen inay dagaal siyaasadeed la galaan dawladda federaalka ee Soomaaliya geesta kale haddii aynu eegno magaalada Muqdisho ay bariyaan ku sugnaayeen saraakiil sare oo ka socotay dawladda Pakistan ayaa heshiis dhaxmaray dawladda federaalka iyo dawladda Pakistan waxa uu qeexayaa iyada oo la ballaarinaya diburiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya in dawladda Pakistan ay saldhig weyn ka furato gudaha dalka Soomaaliya qorshaha ayaa hore u soo bilowday waxaana iminka ay ku heshiiyeen labada dawladood in la sameeyo saldhig lagu tababaro ciidanka cirka ee Soomaaliya Pakistan oo iminka gudaha dalkeeda ku tababarto ciidamo ka tirsan kuwa cirka Soomaaliya iyo kuwa badda ayaa u sheegtay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddii la helo saldhig labaad in markaasi ay saacidayso tirada ciidanka ee sanad waliba u tababarto Jamhuuriyadda Soomaaliya baaxadooda in si degdeg ah lagu ballaariyo go'aankan ayaa noqonaya mid wax ka tara dib u dhiska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya macnaha saldhiga ma ahan in dawladda Pakistan ay markaasi dana iyada u gaara ku samaysanayso balse saldhigu waxa uu noqonayaa
mid ay ku tababarto ciidanka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa cirka. bal marka kan haddii aynu eegno go'aanka reer Gado iyo sidoo kale Axmed Madoobe xiisadda ayaa cirkaas ku sii sharartay. Axmed Madoobe cadaadis xoogan kala kulmaya dowladda Kenya ayaa wuxuu ku adkeysanay in doorashada kuraasta 16 ee Taalagado in lagu doorto Ceelwaq gaar ahaan qaybta xigta dalka Kenya, halkaas oo dowladda Kenya ay ku daarisay teendhooyin iyo askar kuweeda ah oo ay sheegtay in ammaanka halkaas ay xaqiijinayaan. Axmed Madoobe doorashadii uu kala cararay dadkii xaqa u lahaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya dalka ka jirta ayuu wuxuu doonayaa amaba ku wareejiyay dowladda Kenya. wuxuu aaminsan yahay maamulkiisaas inuu ka tirsan yahay dalka Kenya. hadda buuqan ayaa cirkaas ku sii shareeraya iyada oo bulshada reer Gado dhankooda hubka ay qaateen si ay markaa kaga hortagaan qorshaha boobka ee Axmed Madoobe uu doonayo inuu ku sameeyo kuraastaas. lix ka mid ah kuraasta ayuu rabaa in toddobaadka dhalanaya dhexdiisa lagu doorto Ceelwaq si 10 hertan sidaas oo kale uu boob ugu sameeyo, balse go'aanka ka soo baxay bulshada reer Gado ayaa ah sida uu sheegayo afhayeenka gobolka Gado. qoladan Mareykanka asaga Ilaahay kama baqo, Soomaalina ma xushmeeyo. nimanka uu ka baqay markii cadaadis saareen wuxuu soo saaray 2 habeen ka hor warqad ay ku qoran yihiin 16 kursi ee gobolka Gado, laakiin wuxuu ka reebay inuu xuso goobtii doorashada oo Garbahari horta xusid Axmed Madoobe ogama baahno. Garbahari mar walba way xusan tahay, waxayna ku xusan tahay heshiiska. wax heshiis iyo sharci anaga noogu jirana walwal kama qabno, laakiin waxa idin sheegayaa isku dayga Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu maanta u duulay Kenya, Nairobi. maanta uu baxay, hadda Nairobi ayuu joogaa. halkaas wuxuu kula shirayaa saraakiisha Kenyaanka ah oo nabad sugidda Kenya iyo military Kenya labadaba ka socdo. shirkaasi xogtiisa waan haynaa anaga, sababtoo ah Axmed iyo anaga wax noo kala qarsoon ma jiraan. Axmed waxa uu ka shaqeynayo wax waadix ah weeye, waa wax uusan qarsanaynin, waa wax kuwa la joogo oo ugu sheekeeyo, waa wax mar walba la heli karo wey. ayadoo la og yahay guud ahaan shakhsiyadda Axmed iyo meeshuu u shaqeeyo iyo inuu sarsar Kenya u yahay buffer zone asaga iyo maamulkiisaba, yaa haddana xogaha iyo shaqada uu hayo aysan ahayn kuwa ka qarsoon ummadda Soomaaliyeed. halkaas shirka ka dhacayo wuxuu rabaa inuu dowladda Kenya ka codsado ciidan amniga Ceelwaq si gaar ah u ilaaliyo. wuxuuna ku sheegay ciidankaas in ay doorashada ammaankeeda u ilaalinayaan, halkaasna uu ku qabanayo doorashada 16 kursi. 16 kursi sida uu sheegay 6 kursi ayaan hormarinayaa buu yiri. 6 kursi waana 6 kursi ee asaga target ku ah markaas. waxaana ku xijinayaa buu yiri 10 kale haday 6daas ii socoto. marka Ceelwaq waxaan ognahay meesha 2 Ceelwaq ayaa ku yaala Kenya iyo Soomaaliya xadka qaybiyo. meesha asaga uu rabay inuu ku qabsado doorashada waa dhanka Kenya, dhanka Soomaaliya suuqa xoolaha Ceelwaq Soomaaliya ayay shabaabka dadka dhex jiitaan. meel doorasho sheegaysay qof uu istaagi kara ma dadka jooga ayaa Allah ku jooga. xerada Kenya ku hoydaan ciidanka jooga, meel dadka jooga ay xor yihiin ma maamulka ka shaqeeyana waxay u hoydaan dhanka Kenya. dhankaas Kenya maadaama magaca Ceelwaq uu wadayahay ayuu rabaa in hool ama teendho weyn oo halkaas ka dhisto. ciidamada Kenyana ciidamo ilaalo gaar ah oo arintaas qaabilsan uu ka qaato, ama boolis ha noqdaan ama military Kenya ha noqdo. halkaasna uu doorasho sharci darro ah uu ku qabsado. laakiin wuxuu yiri ninkii maamaay sagaaro soo ima barato, war Axmed Madoobe soo nama barta anaga. Axmedow waxaan ku sheegayaa 24 xildhibaan ayay ahayd in Gado lagu doorto, 8 xildhibaan ayaa lagaaga tagay. 16 kan kud iyo boocay kugu noqonayaan. halkaas intaad ka laqdo gudaha kuma dhaafayaan. ha ka yaabin, ha ku riyoonin. waa mal awal waxaad isu sheegtay waa khiyaali, sababtoo ah heshiis
Soomaaliya oo dhan ay gaartay oo UN mataqaanaa Security Council ka la geeyay oo cid kasta ay ka warqabto oo baarlamaanka Soomaaliya la mariyay oo madaxweynihii Soomaaliya uu saxeexay oo lambarka sharciga uu ku soo baxay la yiraahdo law number 30 17 September adiga waxba kama bedeli kartid adiga iska dhaafe Uhuru Kenyatta waxba ka bedeli karin hadii uu dhar dhigta xataa Monica Juma waxba kama bedeli kartid William Ruto wax kama bedeli karo Kenya iyo bawriska ay ku tiirsan tahay iyo kuwa shayaadiinta oo gadaal ka fadhiyo dhamaantood waxba kama bedeli karaan heshiiskaas waa heshiis dhaqan galay dawlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan baa doorashada looga qabtay deegaan doorashooyinka labaad oo dhan bay doorashadaas ka dhacday doorashadaas Garbaharey waxba kama bedeli kartid laakiin dad baa ku qaldahay oo been ku sheegay horeyna waa ku dhumiyeen waxaan ognahay annaga kuraasta gobolka Gado waxa isku hayay waa shacabka gobolka Gado iyo Kenya Ahmedoobe asagu waa dhagax hadii lagu soo tuuro ma dhagaxad aadaysa mise ninkii soo tuuray annaga ninkan dhagax la soo tuuray waxa soo tuurayna waa guriga looga taliyay Kenya State House ka Kenya wuxuu u shaqeynaa ninkan oo had iyo gooraale waxa la raadinaa waxa weeye xildhibaano gobolka Gado ma tali karo oo masiirka gobolka Gado ka talin karo oo shacabka gobolka Gado waxa ay ku lahaayeen xuquuq ah dawladda Soomaaliya oo keeni karo cadawga dibaddana ka difaaci karo markii la duqeeyana hadli karo markii dib uu gaarana ma taqaanaaye dibkooda dacwad ka gudbin karo in ay soo baxaan way waxa Ahmedoobe iyo dawladda Kenya ay ka dirirayaan Ahmedoobe asaga waa lagu adeeganaya dawladda Kenya waxa ka diriraysa waa taas waliba dawladda Kenya sirta laga helay waxa weey 5 xildhibaan oo xildhibaanada halkaas ku jira yaa si gaar ah ihtimaam u siinayna ama muhiimad gaar ah waa xildhibaano magacyadooda hadda la yaqaano shakhsiyaadka ayaga xildhibaanada u rabaan magacyadooda waa la yaqaanaa waa dad jawaasiista Kenya kamid ah oo hadda Nairobi ku sugan waxyaabaha Ahmed uu sii diyaarsado waxa kamid ah malxiisyo oo xildhibaanada ayada kuwi la soo saar lahaa ayagana Nairobi ayaa already la geeyay waxa jira odayaal deegaanada gobolka Gado ka soo dhuuntay dad aan badnayn oo dhowr qof ah oo ayagana Kismaayo tagay way jiraan waxa soo dhan waa wax laga warqabo waxa uu qasay Ahmed Madoobe waa doorashadii ninkan doorasho ma rabo hore aan sheegnay annaga Kismaayo dadkii uu haystay meesha xabsiga ugu jiray sidoo rabo ka yeeshay Jubbaland waxa badbaadin karo oo isu keeni karo oo xildhibaano oo masiirkooda ka talin karo waa 16 kan Garbaharey lagu dooranayo waayo 27 qasaare ah ayaa lagu doortay meesha la yiraahdo Kismaayo oo sidoo rabo ka yeeshay oo beelihii lahaa iyo kuwii asaga dad u xigay oo ku dulmay annagu marka marnaba ma dhacayso kuraastayada aan u taagnayn muddada 3 sano ah oo dadka ay nooga dhinteen oo hoobiyaha iyo jiibka iyo hubkaada aragtay Kenya inuu garaacdo oo caruurtanada ay u dhamaadeen ma dhacayso mana dhici doonto inta hal gabar ay naga nooshaa in meel Ahmed Madoobe uu rabo oo gaar ah intuu ku qarsado uu ku doorto xagala geel wax gunti la galiya ka weyn gobolka Gado xildhibaanadiisa wax eel waa Kenya lagu qarsado way ka weyn xaasha lillah dad baa u dhintay dad baa u dhaawacmay dad baa u taagan ilaa hadda taasaan cadeynayna annaga waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo cid kasta oo danaynayso doorashada Soomaaliya Ahmed Madoobe wuxuu wadaa qas doorasho mar rabo annagu mar hadii uusan doorasho rabin waxa naga go'an si Jubbaland aan u samata bixino sida horeba u cilaaminay inaan doorashadii Jubbaland tii u qalday iyo midaan ba aan ku qabanay Garbaharey waxaan soo saarnay dukumeenti aan ku cadeynayno qodobada aan xeerinay iyo waxaan cuskanayna halkaas aan ku cadeyn hadii doorashadii Jubbaland ee Kismaayo waxa aragtay inay ka dhacdo oo ku fashilmay Ahmed Madoobe hadii tii Garbaharey iyo Gado loogu talagalay waxa aragtay inuu la damacsan yahay بالعكس بان سمينينا Jubbaland waa samata bixinayna insha Allah waxaana isbuucan gudihiisa magaalada caasimadda Garbaharey isugu tagi doono dhammaan 43 xildhibaan ee Jubbaland beelihii lahaa ee aan iclaaminay dhamaantoodna way diyaarsan yihiin maadaama dib uu ka soo gaaray Kismaayo halkaas ayna ka dhacaysaa doorasho xalaal ah
oo waxaa dhacaysa ummadoo dhan ay ku wada qancaan insha allahu qolo walbana miisaankooda iyo xaqooda iyo qofkii matalaada rasmiga ah u noqon lahaa ay halkaas ka helaan. midda kale waxaan rabaa Soomaalida inaan xasuusiyo hal qodob iyo dawladaba. dawladda Soomaaliya madaxda ugu sareysa waxaan u sheegayaa oo halkaan aan oga cadeynayaa annaga haddaan reer gadanna go'aanka naga waa caadiya. intaan soo samri karnay waa soo samarnay, intaan soo dulqaadan karnay waa soo dulqaadanay. waxaan noqonay miskiin baa miska la fuulo leh mar kasta in annaga nagula dul socdo. Axmed Madow baa nagu durdurnahay, qof kasta nagu soconahay, ra'iisul wasaaraha nagu soconahay, mid kasta wuxuu naga dhigtay wado uu maray. ma jirto no way. Somaliland maxay u go'daa leeyahay maalin kasta. nimanka Somaliland waa kuwaas banaanka taagan ayagoo leh mar rabna Soomaaliya ka mid manin. waxaan nahay dad xor ah, waxaan nahay jamhuuriyad madax banaan yaa xildhibaanadoodii intii laga leexday halkaas ma taqaanaa ay ku doorteen. war annaga ogal inaan Soomaali nahay ka mid ah ilaalinayno u dhimanayno har yaabeen dadka naga ay xuduudaha ku dhamaanayaan in xaq naga nala duudsiyo oo nin Kenya condom u ah ma taqaanaa shacabka naga loo bahdilo ma aqbalayno. haddii Soomaali iyo dawladeeda ay ku tashatay in shacabka gobolka Gadag sida loo dhibaateeyo oo loo ihaaneeyana go'aan baan ka qaadanaynaa annaga Soomaaliya. go'aan baan ka qaadanaynaa waxaana naga soo bixi doono wax Soomaali ay la fajacdo. wax Soomaali ay la fajacdo ayaa naga imaan doona insha Allah. waxaan idin sheegaynaa yaa nagula kalifin wax aanan mudnayn Soomaaliya. dawladda si gaar ah oo la hadlaya waxaan la hadlayaa ra'iisul wasaaraha oo garwadeen doorashada ka ah oo afkiisa ku xaqiijiyay amniga Garbahaare oo yiri doorasho waa lagu qaban karaa oo haddana isgadiyay oo mashruuc Umar Dhagay leeyim. mashruuc Umar Dhagay hadduu u dhaqaaqi waayna Axmed Madow ku yiri Axmedow xagga mar Kenya iyo ra'iisul wasaarahana waa wada hadleen. sababta ra'iisul wasaaraha waxba ku ogay arrintan anagu marka in magaci dawladnimada nagula dhibaateeyo oo maalin kasta aan victim u nahay Soomaalinimada oo haddana matalaadnadii iyo xuquuqdinadii maanta nin jaajuus Kenyaan ah la yiri masiirkii gobolka Gadag gacanta loo gelinaya. Soomaali hadday taas ka timid iyo dawladeeda iyo cidii matalayso oo prime minister u ah annaga Soomaalinimadaas waa ka fiirsan doonaa insha Allah. warkaad kala socoteen daawadayaal shacabka TV waqtigan intaas ayuu ku dhayahay waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. waa inoo qaybaha kale wararka nabadgelyo.